السلام عليكم اصحابته سولو هذا ادى انسى سلامنا ومغالده مقدسو حتى اوداي مشو سو قلي وانا الى دور بقول غارت هل ما يعاوا وحنا دين هيا يا حسلك غورتان كغلا يا وي گم بعد مركان هيستا سو دغي اون اري هيستان يا وحي كترتي وجه درينك انو قبا حاسكي واخ لغا يابا بقولال ادنك لميدا يا Suldaan Sareer inuu matalay markuu heesta qaaday ee heesta qarniga abuunka qarniga oo ay la jooga laakiin soo fariisin maay ila ador boqol gaartaan ya lama hadla abuunka boqol iyo laba iyo sewiye aad baan salaamayaa oo magaalada Muqdisho ya ya waxay ahayd xasilay hee I'm going to go to the house. Aad bay isoo jiidatay gabar halkaan iga dambeysana qosolkay dhac ka siisay romantic way markaan yaana idinku daalin waa kan aboonki qarniga waxaan idin haynaa showgii magaalada Muqdisho oo la confirm gareey 150 baan hadda maraytaa share gareey soo dhawey aboonka Sareer soo dhawow assalaamu alaykum waan dhowahay asxaabta saaxiibka Abukar aad baan u salaamayaa taageerayaashii waan salaamayaa asiga taageerayaashii waan salaamayaa asxaabtii waan salaamayaa ummada Soomaalida oo dhan isku duubana waan salaamayaa gaar ahaan shacab weynaha reer Muqdisho aad baan u salaamayaa waxa farxad ii inaan ku suganahay caasimada ummada Soomaalida ee Muqdisho farxad bay ii tahay waan markii ugu horeysay mid Masha Allah ku soo dhawow kala yalla laakiin fikirka laga haysto markii dibadda laga joogo iyo markii gudahaheeda la soo galay isku midna shalay baan arkay book fairkii markii la yiri Suldaan Sareer baa jooga intaas oo boqol oo qof waaw say usoo jeedatay masha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan noo timid aniga aad baan ugu faraxsanahay dadkayga oo imaado inaan dhulalkayga dhulka mid aan soo bartana farxad bay ii tahay masha Allah kale yalla soo dhow Ibrahim Cumar baa faasagu loo yimid laakiin intaanan balbaafan wana soo sheegay balbaafan noo imaado baa Ibrahim Cumar baa fuu taqanan wariyeena caanka ah ee suul Soomaaliyeed horta kow aan ka bilowno showgii magaalada Muqdisho ee magaaladan gariiraysa ee la hayo Suldaan Sareer waa la guway la soo noqday showga goorma showga hadduu ilaahay raali ka noqdo waxa weeyaan 22-ka insha Allah ilaahay nabadana u gaarsiiyo maalinka la ciido habeenimadeeda insha Allah maalinka salaada la tukado habeenimadeeda weeyaan insha Allah goobta waa Royal Plaza oo City Plaza la dhigi jiray halkaas weeyaan insha Allah hadduu ilaahay hadii aad ku sugan tahay xamar iyo nawaaxigeeda ka maqnaan baa ku leenahay marti badan baa kuu joogta aad baa lagu sugsugay inta ana ka baxay heesti qarniga heestan wii gudi bil gudaheed 1 million viewers ku gaartay fanaaniintu waxay leeyihiin warninkan dear this guy xagu ka yimid bal heestaas qaar ma ogsime bal xoogaa horta waxa hees waxa ka horreeyay gabadhii la dadeeyay aawe yartir raadiyay hees kala yarti raadiye soo maan heesta yarti badan baa jira yarti ma lahayd horta ma wari wal raadiye bal yarti hadda aragteen idinka reer facebook laftigiina hadda bal yarti aragteen warbaafo yarti war raadina soo maan wal raadina ani waxaan wadiin ila fanaanka wal raadina dad badan baa laakiin kuma jirto aye marka iyadana wal soo waxa sugnaada waa erayadii ya erayadu waxa iska leh heeska xamar bila bal yiraahda erayadu waxa iska leh aqalka Muqdisho Cabdi yar aqalka oo reer nin reer Muqdisho erayada sameeyay masha Allah laxanka waxa sameeyay saaxibkii Ismaan bila ciimo Mareykan ku sugan oo jooga asagana aad u salaamayo inta aanan heesta bilaabin waxaan ka codsanayaa dhal ragga Soomaaliyeed waxa la yiraahdaa ragga Soomaaliyeed romantic maaha indhaha isku qabso codkan dhageyso imagine adigu isku niyeysay inaad xaaskaaga u qaadaysid sida xurmiya garashiyo wanaag xaqnur wacaniyo dulqaad hidiya dhaqaniyo xishood midii lagu xeeray habibtan doonayay markaan dambiyay ku sabo jirka xubin xubin u kaco xusuustana qalbiga ku
أقول أخلاق ذا بدن إلهي بنقوم من استورت كوا الحمد لله عندنا هنا ما شاء الله ويمش حرض يعني جد قد يصير إنك سيم في يا دمر كأننا إنا نشعل هاي أندرين سينو أدي أدي دمر كان هلا إلى عليو وسيد مرايد وكله وين الدورة قلبي قلبي وسيد مرايد ها لا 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 مر كان أول بنا شرف يا أمان بين نجم ذين بيت حاس كذا أمانته ده إلهي بكو شرفي alaahi beedka labaad waxa aniga ay gala shidan marka la eego beedka koobad baa aad igala qoray aad iyo aad ugu celinay laakiin koobad mar ya kikooda ugu celinay qolo dhan ba hada soo jabsatay aa awood yaa ma ta halka ma ka ruuxday ban u raacinayna yarta raadiya iyo maanka yar ruuxday aye bal maanka yar ruuxdan ku hormarayna aye si shar garay kulna gaarto abwaan abdirahmaan fiilo halka adoo salaamay laahanka waa barbar musiga waa hayno ka dabaacho hey chokta view days bay has kin chokta has waxaan ku sameeyay jigjiga iyadoo stage ka horay hargeysa ka qaaday waxa kamida kinaas ka galay soo ala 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 ha iyo tsheekada inaad tii fariiso way soo noqonayaa waxa naga tagay tii hadan daraa ka imi ay wallahi ay ka tii روح ذا روح ذا